xooluhu waa laf dhabarta dhaqaalaha Soomaaliya. Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada ugu horeeya dhaqashada xoolaha nool. Inkastoo 20-kii sano ee la soo dhaafay uu dalku ku jiray burbur, haddana waaxda dhaqaale ee xoolaha nool waxaa laga sameeyay horumar weyn oo isugu jira dhinacyada ka faa'iideysiga xoolaha nool sida dhoofinta iyo ka faa'iideysiga waxyaabaha ka soo baxa xoolaha oo ay ka mid yihiin hilibka, caanaha, subagga iyo harkaha. Horumarka laga sameeyay ka faa'iideysiga xoolaha waxaa tusaale weyn u ah habdhaqanka tabcashada isku dhafka beeraha iyo xoolaha. Dalka sad la socotaanba wax ka dhacay, burbur baa ka dhacay. Ninkastaana waxay noqoteen isku tashado. Markaa kadib annagu waxaan culayska saaray wixii aanu haysanay oo ahaa dalka iyo dunyadii ku kornoolayd. Aanu ugu tabci karo, aanu u dhaqno, xoolihiina waxaan u samaynay inay saatan u fariistaan oo yacni magaca barqamaalka la yidhaahdo. Waxaanu ka helay yacni faa'iido ka weyn faa'iidadii markii hore aan ku qabnay. Taasi waxay keentay dadkii danyarta magaalada joogay inay faa'iido weyn ka helaan, annaguna aanu ka helno faa'iido kaleeto oo ah in xoolaha geleygan si fiican noogu dhaqaalaysan yahay, dhaqaalana aanu ka helo. Sideesaba geel laba nooc baa loo qaybiyay. Nooc waxaa la yidhahdaa horweyn, noocna waxaa la yidhahdaa irmaan. Badanaa geela horweynta ahay iyadoo kharashka la rabo in la yaraayo banaanka loo diraa. Banaanka fog buu iska soo daaqaya. Hadda geelashii horweynta ahayd waxay u hayaameen roobkii ugu dambeeyay bari ka dhacay bay jiraan. Waxa weeye maalintii mashruuc ayaga geela ee u soo godol 2015-kii waxa weeye garoowe habeenkii dhuuni lagama heli jiray. Caanaha dhayada ah habeenkii qofka xanuunsan maantana waxa weeyaan yoolkayagii waa gaaray. Mashruuca xirfad iyo shaqo waxa uu xoogga saarayaa asteynta fursadaha shaqo ee ka jira ka faa'iideysiga xoolaha iyo sida ay uga faa'iideysan lahaayeen dhallinyarada shaqooyinka iyo wax soo saarka uu leeyahay xooluhu iyo sidii fursado shaqo loogu abuuri lahaa dhallinyarada ka shaqaysata xoolaha. Anagu xoolaha wax badan baan ka naqaana, wax badanna dimaanaan gaarin oo weli way naga dhiman yihiin. Waa weeye qaabka baarka loo saxaraysto, qaabka waxa weeye loo dhaqdo, qaabka loo maalo, intaasoo dhan baanu ka naqaana. Waxyaalo badanna way naga dhiman yihiino qaabkii aan u duri lahay markii xanuunsanaanin, xanuunada ku dhaco aanan garan karin marka hore, ilaa in neefka soo ritaani ma garan karno. Markii neefka dhammaan un baan garan karnaa macnaha xanuunka uu qabo. Marka iyagana waa u baahannahay waxa weeye in dee aan nala baro nala gaarsiiya diyaaliba ku wariya heerkooda baan u baahannahay. Mar kasta oo mar allah waxaan soo dhaweynayaa xagga xoolaha in nala ka caawiyo wixii na caawin kara. Ma garan xagga xoolaha in nala ka caawiyo nolosha xoolaha iyadoo geel iyo ari isugu jira. Waana waxba kala reebayn. Ariguna u liito hadduu dalad joogo iyo hadduu magaalada joogo caafimaadkiisuna waa xun yahay, noloshiisuna waa xunta. Hadda mar hadday xoolihii liitaan annagu magaalo kama shaqaysano, xirfad magaalo kuma shaqaysto, waxay la midaa badan famiil baan ahay. Soddon qof iyo saay dad gaaraya baan hooyiyo aabo u ahay. Waxa weeye meeshaanu ilaahayna way u baahannahay, taageerana way u baahannahay. Waxa kale oo noo samaysaan haddii ilaahay idmo waxa weeyaan tababarka xoolaha dadku waana dhaqdaa
si badan oo aan loo isticmaalina waa isticmaalaa horta tabarrina laga siiyo wax weyn la ka caawiyo waarna daawooyinkana la ka caawiyana waarna xaga daawada hadii lahaydno siiba daawooyin waxa jira hadda sanad dhawayd waxa jira daawooyin tan loo keenay xoolo nooga leedahay waxaan u joognaa golo kamida ee golayaasha geela barqamaal hadda geelan la lisayo caaniisa mar dhow waa la qaadaya waxa la geeynaa magaalada Gaalkacyo halkaan hadda aynu joognaa Gaalkacyo waxay u jirtaa ilaa 40 km iyo u jirtaa nolosha dadkaani waxay ku xiran tahay xoolaha nool gaar ahaan geela muddadii aan mashruuca ku dhex jirnay waxa la kulanay dadka xoolo dhaqatada ah ee reer Puntland ee si gaar ah ugu howlan ka faa'iideysiga xoolaha mashruucu wuxuu si gaar ah diirada u saarayaa sidii xal loogu heli lahaa caqabadaha hortaagan ka faa'iideysiga wax soo saarka xoolaha sidoo kale mashruucu wuxuu xal u raadinayaa sidii looga faa'iideysan lahaa fursadaha ka furan wax soo saarka iyo dhaqashada xoolaha anigu waxaan dukaan haystaa lugta ugu go'da magaalada ku dhacday ma garad qaabka markaan uga soo baxay geelaha ku taala marka ayagii baa rag badan ah ugu dayday hadda waa jiraan geelaha sameeyay been laay basekeygan kaliya 150 baa subaxdii habeenkii galabkiina waxa ka taga ilaa 130 ilaa 120 aan halka cayayta istaamaha gadgado laamiga iyo aad ku aragtaan oo caagadaha ku shuba weey marka iyagu faa'iido ka raadiya geela anigu aan masuulka ka ahay oo ilaahay kii ku aan masuulka ahay waxaan ka bixiyaa xaqiiqo ahaan markaan sheego waxa ii ahaa $520 oo mushaar ka bixiyaa waxaan ahay booliska samasabdhada waxa weeye waxaan meeshaan u joognaa amnigeeda xoolaha ka cabaya amnigooda iyo dadka jooga amnigooda deegaanka amnigiisa meesha u joognaa eelka macni waxa weeye anagoo waxa weeye ciidana waxa hadana waxa rabnaa inaan shaqooyinkii kale oo ma garanaysaa farsamooyinkii gacanta sida waxa weeye ay sheeg soolarku hadduu ma garanaysaa waxa weeye cilada farsamo ay ku timaado sida waxa weeye ii sheeg batterigii haddii hadda barashadiis batterigii aan helo oo aan hay-adaha ka helo sidii qaabkaan u waxayn lahayn sidii baraagta ii sheeg loo waxayn lahaa nashqadahaasoo dhan baan u baahanna taqriiban maalintii eeriyadan magaaladan hadda deegaankan gudoodeed maalintii taqriiban ilaa iyo 2000 ilaa 3000 oo litir oo caana yaa laga isticmaalaa ka xarooda oo gaar ka ciyaar gala 3000 oo litir iyaga waxaa lagu siiyaa loo xiraa 80 senti aysan ku jirin qofka hadhow sii qaadanaya annaga markii magaalada tagaan $1 iyo 30 senti iyo $1 iyo 20 ayaa la siiyaa mar ay magaalada ku bataan caanuhu way jabaan inay bataan oo jabaanna waxa keenaya ciladaan hadda laga hadlayo cimri baysan lahayn caani hadday cimri lagu keydiyo leeyihiin sida sharaabka hadda soo dhadaayo biibsida iyo kookado kale iyo noqon lahaayeen intii la rabaa la dhigi lahaayo dhibaato ma jirteen hasha candhadeedana waa ka soo bixi lahaayeen iyagiioo aan laga walwalsanayna waa la keydin lahaa marka dhigaal la'aantaasa marka waxay keentay in mar walba la raadiyo caanaha cusub oo dhayda